مشرح قاسن آدم صليبان وين مدة كحد نام قال ده هركيسة إسلام مركاسين أدوان حبس قال لقى سيداي أي مركي وجور رئيسي ورفديان كوجور بحيسة وبها كان حركيسة وعنا وشيعين حركيسة سياسة ده إسنا إسلام مركاسين وكدم بيه حسب قتلة ده دلك سمار الآن هي كل مية وعنا وشيعي حبس جيجا رونحان وح الله مري وحها حبس حق درة لون مري سفوا عن شرع وافق سنين إن أنا جو أحل دبان لح سانت أن لجرنا إن عدي سود عويسي يومير ليجا هيستو أيا لقيمت قبتي أن تجنا لإلى رقم يسي أرجع حسن ما لإيجي حبسي لإيجوري دي قل لإيدي دي إن تدكو إيه مادن إن أو أقول كنا لإيجو سحري لإن دي دي تدكي إيه سعودي أوردن إن تاو حكدرن وحيالها أنا مرنا كفلينين إن قرن كيجا سومالان كدعيان وآه إن غف حنو صنيع أما حنو نو أي شيء وحبس كتيرة دلبضي دوين يا دقاتير أي سنو سوروبين إن دختار لجيو أنتي أنا حبس يا كتيرة دور شربان دلبضي إن دقاتير لأي كانوا مرنا ما يسندعين إن كستو أمر كده ب سراكيش حبسه أي إيه أقولادين إن دوين كي أن قادن شري أنا جو أن قرتو أمريكا سدال يجو كانوا حبس جيجا وحقوها حبس سياسة ليسن وحنا كدم بي مرحلة حسبجا كل مية especially وحن عن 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 تلمامية حسبجا كل مية وسكودي deegaan ka aan u tartamayo inuu qaato codkiisa si aad oo bareer ah hoggaanka gobolku gobolka sool ugu masuulka ahaa kulmiye uu yimid deegaankayga una sheegay inaysan siinaynin xubin baarlamaan codka reerkana ay doonayaan inay ku dhisaan hoggaanka kulmiye ee gobolka taas iyadoo beesho ka dhididay waxay ku guuleysatay in xisbiga wadani u sharaxo xubintaa arintaas waxay keentay wax kasto oo lagu wiiqayo musharaxnimada ma aanu sharaxanahay xisbiga arimahaas wali waxaan la soconaa in ay faragelin jirto in deegaamadii ragii noocaas ahaa ay xilal aan garanaynin in tartama ah xilka uu bixin karo xilliga kan uu tartanka ku jiro ay bixinayaan oo ay dadkii ugu ballan qaadayaan xil heb baan ku siinaya darajaan ku dalacsiinaya iyo wasiir baan ka dhigaya iyo agaasimaan ka dhigaya waxaan u maleeynayaa shacabka deegaanka iyo shacabka gobolka Soolba way ka koreen xilligii kulmiye uu sheegi jiray beenta deegaanka waad la socotiino in yar baa kulmiye u codaysay intina waxaan sheekay ku jirin maanta inay fartoodi ay eedeen waxaan ku soo koobayaa xarigaygaas wuxuu ahaa xarig siyaasadeed oo ka dibeeyeen siyaasiinta kulmiye tii ay ugu talagaleen may noqon go'aanka Ilaahay ayay noqotay waxaanan ahay maanta musharax u tartamaya xisbigiisi iyo deegaankiisi banaanka jooga diyaar u ah ololihii doorashada waxaan soo jeedinaynaa oo aan baaq u diraya dadka deegaanka aan baaqaas oo ku saabsan inay ka iska ilaaliyaan dadka xilalka beenta ugu baaqaya ee aan jirin ee leh iyaga oo isticmaalaya awoodii ama maaliyadii xukuumadda inay yidhaahdaan waxaanu bixinaynaa xil hebel waxaanu bixinaynaa xil hebel waxaanu idin qodaynaa ceelal waxaanu idin sameynaynaa waxyaalaha noocana waxaas waxaan ka digaynaa maaragtay in dadkaasi aan lagu khaldin sidoo kale waxaan shaki ka jirin in saraakiisha kulmiye ee deegaanku ay isticmaalayaan saraakiisha ciidamada ee gobolka taasoo runtii warwar badan dadka deegaanka iyo musharaxiintaba ku haysa waxaan la soconaa inay saraakiisha deegaanku ku milmeen siyaasadda dawladda oo ay hayd inay ka madax banaanaadaan ay iyagu maanta yihiin ololeyaasha ee doorashadan waxaanu ka digaynaa in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda noocaas ah waxaan sidoo kale to aan xukuumadda ugu baaqayna de saraakiisha maanta faraha kula jirta doorashadii
reer walba u tagaya ee darajo ciidan bixinaya ee waliba saraakiishaasi intay beelaha u tagaan ay leeyihiin xidig baan ku dalacsiinayaa iyo labaan ku dalacsiinayaa in amniga iyaga la fahantiisa uu shaki ku jiro waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay ilaaliso musharaxiinta amnigooda iyo nabadqabkooda xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale inay arrintaa faragelin ku samayso ciidamada ku milmay dadka shacabka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ka taxadaraan ciidamada siyaasadda ku milmay ciidamadana waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan shaqadooda oo ay ku koobnaadaan xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international